wanaagsan ciyaarteena meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta oo ku jiraan kuwii suuqa kala iibsiga iyo waliba maanta oo dhacdooyinkii dunida kubadda cagta ka dhacay oo hadahan oo kale barteena dunida ciyaaraha tube aad ka daawataan waxyaabo badan ayaan idin kugu soo koobi doonaa oo suuqu ku jiro daawasho wanaagsan kuwanti wanaagsan ciyaarteena meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada wararka oo dhammaystiran waddankaas Spain wali waxa ku soo laba kaalinaya Akrona isla markaana naadiyada Mallorca Espanyol iyo waliba Las Palmas ayaa xaalado safkooda laga helay waxana la tilmaamayaa kuwa kale inay sheegaynaysan waxba iyagu safkooda xidiga ka tirsan iyagu qabin caabuqa Akrona hadaba Valencia kale waxay sheegtay iyadu in laba xaaladood safkooda laga helay isla markaana may xaqiijin cidda ay yihiin haddii ay noqon lahaayeen xidigaha ama shaqaalaha laakiin Espanyol sidoo kale waxay tilmaamay isan xaalad positive laga helay safkeeda isla markaana wax astaama aysan ka muuqan haatan guriga lagu karantiilayo xaaladiisu hadda la eegayo protokolka hadda dawladda wasaaradda caafimaadka waddanka Spain guud ahaan baa dawladda dalkaasi u dejiyay wuxuu yahay in kooxda marka iyagu laga helo saxdi kamida iyaguna la baaro isla markaana xidig kasta oo la helo isaga la karantiilo oo aysan u baaqanin kulamada tani ayaa marka keeni kareysa in kooxuhu marka tartankoodu ay sii wataan kadib markii dadku xogaa wax ay ka fahmeen marka laga hadlayo caabuqan iyo waliba halistii uu lahaa sida looga hortagi karana xoogaa la dareemay wararka aad bay u fara badan yihiin isla markaana nadiga kubada cagta iyadu Real Madrid ayaa xidig ka tagay isla markaana xidiga Alfonso Areola ninka gabi ahaanba waa isaga dhamaaday kooxda kubada cagta PSG uu ku noqonaya golayihii kooxda kubada cagta Paris Saint Germain isla markaana amaahda kula joogay nadiga kubada cagta Madrid Areola gabi ahaanba waa isaga dhamaanaya ninkan waliba waxaa la xiriirinayaa kooxda kubada cagta Blues oo rabta tilmaamaya ninkan isagu London inuu tagay guri ka iibsaday isla markaana halka uu degi doono Areola nadiga kubada cagta Los Blancos waxa uu ahaa mid kayd ku fadhiyo Thibaut Courtois ayaa mar waxa lahaa Courtois galab uu noqday adaa galaya marka Courtois markii dambe wuxuu ku soo baxay sida saaruq oo kale ninkii lacaynay ninka lagu hadheer ninka qorto dheer laba lahayn Real Madrid hadda waa ka amanaya waxba kama sheegi kareysid marka waa ka noloshu ayaa iska sidaasiyo Real ayaa hadda si rasmi ugu dhawaaqday marka xidigan wali waxa la yiri kooxdu waxay jaalaanaysaa markaas iyadu Areola inay uga mahad celiso sida nafsadiisa ugu horeysa markana xirfadiisa iyo waliba dabeecadiisa tusaalaha u ahayd buu yiri xileereedkan Madrid waxa leeyahay gibi ahaanba ka dhamaanaya xidigan isla markana PSG ayaa sidoo kale ugu mahad celiyay sida waqtigu u siisay inuu ciyaaro midabka cadaanka ee nadiga kubada cagta Madrid marka wiilku malakiyes buu ahaayo waa ka dhamaanaya heshiiskii Keylor Navas iyo qayb ka ahaayo Madrid lagu siiyay hadaba nadiga kubada cagta Juventus meel ma joogsanayso inkastoo macnikeeda badasho haddana waxa leeyahay xidigo kale ayaa safkooda ku soo biiri karayo wali waxay doonaysaa xidiga marka Palmeri oo kooxda kubada cagta Blues isagu ka tirsan isla markaana Emerson Palmeri ayaa la yeeway ka soo qaadan doonaan safkooda wali waxaa dhici karaya xidiga Isco in nadiga kubada cagta Madrid iyagu ay ka soo qaataan wiilka butucuuga noqday miisaankiisa waa kordhay baa la yiri hadda marka shaxda baa la soo saaray xilaadeedka dambe ku ciyaari karayaan Chesney ayaa goosh ugu jira dambeedka midig waa Guardado Benucci iyo waliba Dalacht lagu daray Emerson Palmeri Isco Arthur Melo iyo waliba Betancourt ima Dybala Jimenez iyo waliba Ronaldo weerarka ay noqon doonaan marka saas bay kaga hortigi doonaan la soo Jimenez oo u ciyaara Wolves wala keenay doonaa baa la yahay marka saas baa la yahay Dani Ceballos ayaa lagu arkay isagoo xiran maaliyadda kooxda kubada cagta Real Betis marka waxa leeyahay anigu wuxuu ku fakarayaa Arsenalkii uu sii joogi lahaa inuu ku laabto kooxdiisa oo Real Betis Madrid boos laga ma helayo Barcelona Madrid ninkii Modric hawa u kacay ninkii Kroos hawa u kacay marka canugan markii horeba kaydku isaga jiri jiray hadana ma doonayo ka dinu ku laabto sidaas daraadeed nadiga kubada cagta iyadu marka Real Betis ayuu ka hor ugu ciyaari jiray waxa dhici karaysa baa la yiri in ninkan midabkeeda markaas uu difaaci karo marka la aflaatay jirkan inkastoo Arteta uu doonayo inuu si heeso markana kulamadii ugu dambeeyay ajiib uu noqday isaga waa soo muuqday maniga ajiib uu sameeyay uu libxitaa haatayadiisa lagama shakin karo hadaba nadi Mexicana oo iyadu ka ciyaartay heerka 3 had ee waddankaasi Mexico Realka laga ciyaaro ayaa waxay shaacisay Cristiano Ronaldo inay la wareegeen waliba qaab markaasi Madeysia wala la yaab wala ninkii Ronaldo aha meel kale ma waayo oo isagu waado Ronaldo wuxuu ku biiray Real Horyaalka Mexico heerka 3 iyo 6 ma aha labaad ma aha wala kuwaad hata ma aha nadigan markaas iyadu iska hooseysa isla markaana waxa la leeyahay mushaaraadkiisa xitaa
marka laga hadlayo iska maaragtii waaliyo heerkas dhaxdii laga hadlayo marka kaliya waxay ugu tala gashay inay ku madeystaan kaliya xitaa waxa lagu nixinayaa kooxaha doonaya PSG iyo waliba naadiga markaasi tagskala la yiraahdo ayaa waxa tilmaamaysa sawirkan ay soo dhigtay bartayda rasmiga ee Instagramka iyo waliba midka kale ee Twitterka waxaana ay leedahay waxaan la wareegaynaa Cristiano Ronaldo isla markaana aan sheegaynaayo maadaama Delantero luqadda laga dalka laga isticmaalay tahay Juventus waa ka tagay alla maxaa leeyahay wajigiis warmaad fiirisaan bay tiri naadiga kubadda cagta ee directors waxay leedahay directors waxay leedahay warmaad aragtaan bay sida ugu soo baxayo maaliyadda kooxda Ronaldo waa ka saa marka naadiga kubadda cagta Juventus waa ka tagay bay leedahay marka qaabka marka qosol kale ayay u ilaamin xitaa kaliya halka kuma ekeen maanta qosolko naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa laga naxsaday isla markaana naadiga kale Hollandeysa heerarka la san naadiga la yiraahdo ayaa naadiga Almelo la yiraahdo ayaa markaas ka kumaadeysatay waliba si kaftan ay ugu dhawaaqeen xidiga Kai Havertz isla markaana caalam kubadda cagta wax badan buu ka hadlay war waxa la yiri Seaway soo xurubtiin baa la yiri kooxdan ka dhisan wadankaas Ingiriis gar ahaan magaalada London ayaa muddo raadinaysa waliba 9 milyan ilaa 7 milyan ayaa la isku haystay qiimaha xidigan hadaba sawirkan bay soo dhigeen bartooda rasmiga kooxda Reckless Almelo kooxda la yiraahdo waxaanay ku soo qoreen uu ku soo dhawow kaay soo dhawow baa la yiriyo warwalka baa la yiri cunigii soo dhawow marka waxay yiraahdeen si gaar ah marka qaar ka mid ah taageerayaasha kooxda kubadda cagta Blues waaba ka naxeen boo qaarkoodna waaba aamineen boo ma in ma aragtay xidigan Blues laga marka dulqaadayo lagu garaacay isla markaana Almelo uu ku biirayo laakiin Almelo iyada dhanbo waaba aniga 9 milyan lagu rabaa soo ma iyada dhanbo markaasi miisaaniyadeeda dhanbo waxa waaye hal milyan madama marka tan ayaa meesha ka saareysa marka xidigan isagu meel ku dhow xataa agteeda inuu maro xitaa marka meesha waa ka saareysa maxay 100 milyan ayaa laga hadlaya Barcelona war farxad leh baa u soo yeeray isla markaana xidiga la yiraahdo Uthman Dembele ninkan tobarkiisa si markaasi qurux badan ayuu u sii wadanayaa baa la leeyahay waliba liiska marka Lisbon ka qayb galaya waa lagu arkayo marka waxa dhici karaysa marka ninkan kulanka ugu horeeya kaydkan lagu arko isla markaana lagu soo daro liiska rasmiga ee la shaacinayo hadaba naadiga kubadda cagta Blaugrana ayaa doonaysa marka dagaal adag inay la gasho naadiga xamaaliqada weyn ee Bayern Munich isla markaana ma sahlan doono kulan aan sahlan oo fantastic wuxuu noqon doonaa mid ka mid ah kulamada natiijada ugu yaabka badan ka soo bixi doonto 48 saac kor ninkii Messi aha ayaa la arkay lugta u duuban tahay odaga lugtiisu waa duuban tahay sawirkan ayaa laga qabtay ruuxa liir odaga lugtiisi maxaa duubay tobarka marka waa dad badan way ka shakinayaan hadii leela iskaalsha ugu jirta ma wax kale ugu jirta labada lugood waayo ma aha lugtii habeen hore ka Koulibaly oo arantida markaas ugu dhufanay ma kubada shuud islaha lugtii uu ka shuuday Koulibaly ayaa duuban marka si sawirka waad ka arkaysid marka dad badan ma keeman kareysoo waxba lama sheegin laakiin sawirkan ayaa marka wax badan laga dareemayaa baa la yahay Dembele waa ka marka isaguna waa soo laabtay kooxda kubada cagta Blaugrana sa markan lix bilood ayuu ka maqnaa waan arki doonaa marka baha uu ku qaadi karo ninkan isla markaana rajada kooxda kubada cagta Blaugrana waxa uu ku sameyn karayo hadaba naadiga kubadda cagta Liverpool warba loo sheegay samakan Bayern waa la hadlaysa Liverpool waxma maqashayduna waa la hadlaya laakiin heshiiska xidiga Alcantara bay muddo raadinayaan samakan Karl-Heinz Rummenigge ayaa la yahay saacad buu u sheegay samakan wuxuu yiri kaliya waxaan doonaynaa qiimo cadaalada buu leeyahay anagu ma doonayno wax ka badan wax ka yarna ma doonayno Redis muddo dheer bay doonaysaa ninkan 30 milyan laakiin waa loo sheegay Thiago Alcantara ninka heshiiskiisa waa dhacaya Rummenigge waa ka hadlay Allianz Arena isaguna isaga dhamaan doono wuxuu leeyahay anigu ninkan waaba baxayaa buu yiri marka waa ka ninkan hadiba uu baxayo marka aniga ma isii joogayo waaba ogaa inuu baxayo laakiin qiimo cadaalada baan doonayaa arinta Thiago wuxuu yiri waa la iska wada ogyahay marka la fiiriyo waxaan doonayaa buu yiri isagu inaan sheego oo dabcan isagu inuu doonayo waxa cusub inuu sameeyo saas buu yiri marka wuxuu yiri marka hadiba koox ay doonayso in markaas isagu haa waa inay diyaar u yihiin buu yiri bixinta qiimaha cadaalada waana markaasi ka shaqeyn doonaa buu leeyahay marka hadii aad qiimo macquul ay keentaan farteed inka saarayna beelay nadii kubada cagta Bayern waa Liverpool baa waxa ma aragtay ka socon laaday mooyaane waa ka kuwa hadaba Pirlo waxa loo ogaaday cidda uu taageerayo Ronaldo mise ninka kale markaasi Messi ninkan wayiisa marka isagu ciyaariyanka inta uu ahaa Messi miyuu taageeri jiray mise Ronaldo maxaa yeelay adigu kaydkaaga waa dib lagu noqonayaa mar aadad wax ka noqoto hadda Ronaldo inuu difaaco oo xidiga ugu fiican ku tilmaamo waa suuragal maxaa yeelay hadda Ronaldo waxa waa laba ma qaybinayso in macallinka meesha aad ahaatid adigu hadda ma aragtay macallimada hadda bilow ku ah laab cajiib aad ahayd laakiin macallimada bilow ku tahayo hadda inaad tiraahdid Messi waa fiican maba kaas uu roobayso waxa waa qorta laga qabanaya meesha Ronaldo ma yeelayo warkaas hadaba
ninkan horaba uu amaanay mise wuxuu yiri isagu wax badan buu murka dunida ka sameeyay isla markaana waa nabaa buu yiri inta ay ka badan isagu inuu gaari doono buu yiri aa fafahin dheeraad uu yiri inaan uga hadlo qof kasta wuu geeyay buu yiri isagu horaba inuu yahay midka ugu wanaagsan abid kii ugu wanaagsan abid waxa ahaa ninka la yiraahdo Messi saas buu dhowr jeer u sheegay caalamka kubadda cagta markaa ninkan waa iska indhatirayo dadada markaa ninka waa kabiirlo hadda waan arki doonaa Ronaldo marka la weydiiyo waxa uu dhihi doono hadaba waa ka nadiga kubadda cagta Bayern Munich waxay ka hadashay markale xidiga kooxda kubadda cagta Gunners ay doonayso waana Philippe Coutinho ninkan dad badan ba ka taagan halka uu qabanayo iyo waliba kooxda kubadda cagta Gunners sida uu la tacaamulayso hadaba nadiga kubadda cagta Bayern Munich saacad bay u sheegtay xidigan markana Carlos Rummenigge ayaa ka hadlay ninka Philippe Coutinho wuxuu yiri ninkan heshiiskiisu waa gabagabo isla markaana amaah baan ku haysanaa bil ayay dabacda warkiiso Philippe wuxuu yiri horbaan u sheegay heshiiskiisu waa gabagabo wuxuu yiri laakiin qiimo sidiisa iyo waliba xajmi heshiiskiisa suuqa ma gelinayna buu yiri heshiiskiisu waa dhacaya sidaas daradeed nadigu marka ay tii koobka marka jiminsiga ay soo dhamaado heshiiskiisu waa dhamaanaya buu leeyahay marka waa ka jimcaha waan arki doonaa hadii kooxdiisa hore wax badan uu ka sameyn karayo marka waa ka nadiyada ugu mushaaraadka badan bixiyay sanadkii ayaa marka loo gaaday isla markaana nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa meesha ugu sareysa 9.7 milyan baa leeyahay 8.5 milyan Real Madrid ayaa labaad ku jirta Juventus ayaa saddexaad oo 7.7 hal ayaa leeyahay milyan ay iguna bixiyaan Man City ayaa markaas iyadu ku sii xigta 6.98 milyan baa leeyahay nadiga kubadda cagta Paris Saint Germain iyaguna waa ka 6.19 milyan Bayern ayaa ku xigta 6.12 sidoo kale nadiga kubadda cagta Manchester United marka 3 ayaa leeyahay sidoo kale Liverpool 5.7 milyan sidoo kale Atletico iyo Arsenal oo 4.8 iyo waliba 5.7 iyaguna kala taagan marka waa ka hadaba wararka waxay ku ugu dambeeyay sidoo kale Mario Götze waa diiday isagu inuu aado Inter Miami way doonaysaa Mareykanka wuxuu yiri Europe baan sii joogayaa meel kale ma aadayo Willian heshiiskiisi waa la dhameeyay baa leeyahay nadiga kubadda cagta Arsenal ayuu gabi ahaanba ninkan ku biiriyaa isla markaana kaliya in la shaaciyo baa dhiman isla markaana Brazilianka Stamford Bridge waa isaga dhamaanaya taageerayaasha kooxda kubadda cagta Gunners waxay doonayaan kaliya inay maqlaan Willian waa dhamaaday wuxuu ku soo biiray kooxda kubadda cagta inadii kubadda cagta Arsenal kaliya bay sugeen isla markaana warka baa loo sugayaa Kylian Mbappe wuxuu gaaray magaalada Lisbon ee waddankaasi Portugal halka baa Champions League lagu ciyaari doonaa marka rajada Paris Saint-Germain sanadkan muxuumo maxaa yeelay Atletico ay iska soo horleexiyaan oo kulamadii kale ay ku daraan finalka ay tagaan tii u soo baxday dhagaha ku dhuftaan sanadkan way ku guuleysan karaan fursad weyn bay haystaan sanadihii hore kale waa xogaa ka dhawda maxaa yeelay Real Madrid oo habaaran Barso habaaran waa lagu aadin jiray markii hore oo muxuu ahaa rajabay rajadu waa adkaan jirtay laakiin hadda rajada aad bay u fiican tahay baa leeyahay heshiiska Arsenal ay ku doonayso Danilo Pereira maxaa hortaagan baa leeyahay Arsenal waa loo sheegay 72 milyan oo ganiga sterling inay bixiyaan hadii ay doonayaan laacibka kooxda kubadda cagta ee FC Porto Danilo Pereira Mikel Arteta wuxuu doonayaa kaliya 18 milyan ganiga sterling ka badan kuma bixinayo baa leeyahay marka waa ka hadii laakiin ay marka diidan wuxuu doonan doonaa Thomas Partey Atletico Madrid oo taaya ka badan Thomas Partey baan u ogolay buu leeyahay uma ogolay Declan Rice waxa leeyahay nadiga kubadda cagta ee iyadoo marka Chelsea way doonaysa isla markaana ninka waxa aragtay sawir marka uu la galay Drogba ayaa la arkay isla markaana is taageen hadaba nadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Blues waxa leeyahay Declan Rice wax walba u sameyn doonto sidii u heli lahayd Manchester United iyaduna waxay doonaysaa inay soo qaadato flopka kooxda kubadda cagta Barcelona Ousmane Dembele bedelka Jadon Sancho Ousmane Dalot ayay soo wataan kooxda kubadda cagta Manchester United hadii iyadu diido ninka la yiraahdo Jadon Sancho inuu yimaado amaba nadiga kubadda cagta Dortmund iyadu ku adkaysto qiimaha sidaas ah in aysan ku dhiibeyn xidiga Jadon Sancho baa leeyahay marka sheekadu wararkii ugu dambeeyay waa ka yaa soo bixi doona caawa Mazavia mise Wolves Mabazal mise Shakhtar baa leeyahay oo wajihi doona Inter iyo nadiga kale Manchester United waan arki doona kulamada waxay ku aad u xiisa badan kulamada caawa Manchester United marka Yann Sbian wuxuu leeyahay Barcelona waxay doonaysaa in iibiso ninka Ousmane Dembele Manchester waxay doonaysaa inay qaadato marka waa ka Manchester bedelka Sancho ayay ka dhigan doonaa Ousmane Dembele baa leeyahay xubinta wararkeena wanaagaynta.